هدر هلا ويه كده بيقف كلو أهل دونتو أما قال كاسيني عايز مويه كم تيجي سنة وبدرية وعلي فصحي قوينا واسي والله وقويني وات إف كم جستك قبل وش ألناي وات إف وقبر سومالية ماشي أكوار كان الله أكبر الله أكبر دبك على سارية دبك على سارية سار ماشي أكوار كان قال كدبك على سارة كم تيجي إكس كنا والجاية ماشي جوجنا والجاية هل كودي قص ما يني عاد إنت أخوي الله يفكر هل كودي قص يا ورا بإنجليزي قص قرا ها وات سو قرا يسام حالي هذا وات سو قرا يسام بإنجليزي هالقرا waxay tahay ayada iyo private-keeda iyo nolosheeda annaga waxay noo tahay dan Soomaalina inii sheegayna waa gabar madoob ko waa gabar Soomaaliyeed laba waa gabar xijaabta saddex waa gabar ka dooda annaga iyo waxa aanahay iyo halkaan ka nimaanay intaas ninka ay deeq weydo dhimo gabadhan qabiil kuma hadasho qabiilna ma taqaano adigana qabiil ka dhigin eeda iyo hawaryar iyo adeer ku taqaana ciyaalkeena ayay u tahay qof maanta hadii nolosha laga rido ama qalbigeeda wax yeelo ciyaalka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool ayay muraayada iska fiirsanayeen ay tahay birina ayaga ayaa qalbada looga dilaya inaynaan ahayn dad kala socdo ee dad isla socda inay ahayn marka waxaad ka digtoonaanaysan oo maanta u dagaalamaysan maaha gabar kaliya waxaad u dagaalamaysan dadka ku nool waddanka Sweden waxaad ku dagaalamaysan qadiyadiina waxaad ku dagaalamaysan xijaabkiina waxaad ku dagaalamaysan midabkaaga inta markaad garato qaybta qabiilka waa isku soo laabanayna hadhow meega ugu qaadanay dhulka ka taagay ma jeertaynima dhulka uga taagay meega isku qaadanayna waa kulan dheereeyneena laakiin caawo ma taagna caawo waxay taaganta Soomaalnimo iyo diinta Islaamka iyo xijaabka gabadhanina sababtaas aad ugu hilinaysaa waana ku qasbantahay hadda qof Islaam ah oo Soomaaliya oo biir Soomaaliya dhig Islaam ah aad tahay haddana aad rajo naga leedahay caruurta waddanka aan ku korsanno aad rabto inaba mustaqbal aday kula dhasheen midna ayada la dhalata midna kuwayga kula dhashay ma garata marka saas darteed walaal dagaal ku gal caawi yuhuud soo galaya ee waxaad samaynaysaa stingala liiraahdaa waa qofkii u raayay ee maskaxda ka bukay ya madaxa ka buko waa ureysaa handikaaba tahay waa ku waxa uu qolay sir uraay abdu aawe uraay urayso waxa uu sir the idiom system ala the meaning the most powerful meaning of uraay ya okay high. 1 minute is say bal aniga aan iska bixay fiiri ee moodiga gala ee daahira waa ogtahay aniga inaan xisbiyo ku jiri jiray oo political ah iyadana gabadha waa journalist article ay ka qortaa afrofobiga qortaa waxay qortaa article ay ka argagixiyo kuwa siyaasiyada top si oo top political Swedish baragtay ayaa naagtan ka baqa oo conference la qaato whatsapp kan kugu soo diraa ku warna siista ugu weyn ayay la fariisataa ay wax ka qortaa marka waxa waaye een hashtag ayay ku shaqeystaan dhalinyarada teenagerka oo politikada la dood oo dabaadka la sameeya hashtag waa inaad samaysatiin ma la rabo waa ureeci waxaas ma la rabo hashtag oo tan hadda text number-ka aan kuugu qoran gadaashaas oo hashtag-a ha loogu qoro meel kasta anagoo intaasoo qof ah dhalinyarada hashtag inay sameeyaan waaye oo ummadqaana oo ninkaanay oo argagixisa ku rido oo anaga aan washamsi ku qaadno page-kiisa anaga difaac ma garin weerar qaadina aniga nin dagaalana oday loo waayey waa pastornimo aniga weerar qaada caawa aan tagaa egiska mar dhowaan tagaya weerar qaadaya anaga stand with bilan karin ma filna taas waa difaac no oday uu nacay oday gabadhu nacay adigu waa caynina adigu waa caynina haye ka soo qalay barka komantiga sticky kuwada qoraa taa arkay ina fahamteen in kale with stand with bill and wafna noqon filna kariya difaac kuma jireyna weerar qaadayna
دارو عاو تويتر قالينا تويتر كتويتر كعاو وصقلا تويتر كان عالي ناي اكس كان عالي ناي وعربا كليا ها استيك سوى القرى هنا اسبيريك غردان من ربو هنا اسبيريك غردان من ربو استيك ناناسا اللو بحنا وعربا ورقيسور اللو سوقر اللو بحي قراي ان قراي اللو بحي ورقيسور قالاكو عمر ريس ميري انا قوانيو داوح صوما انا قصاد داوحينا قوانيو ور اسان ورينا نو دفاع دفاع مرمنو waxaan qana wax leedo waxa la jiro dabagalka bush waxa leeda dabagalka waxaan lahaa wadada lagu galo bush waxa la bush attack male dabagalka ku sameeyay ninka wadada u galayna ha taahir oo ku salaam ambush attack ambush ku sameeyna cid gooyo ha taahir oo ku salaam abiga asxaabta dhamaantiin anigu waxaan ku soo dari lahaa oran lahaa gabadha Soomaalinimo way loogu heeliyo qabiilka inaga daaya siyaasada inaga daaya wadanka ay ku noolahay aan iskarab galno aan iscaawino Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo isku garab qabiilka ma isma bayal maxaa qabiilka gabadhaada la hayaa gabadha Soomaalida way aqal ayna weera warun fiiri markii uu ku dhaho hadaasas tiraa maanta dhan hadaasas tiraado maxaa sugi in halka lagu dhufto halka lagu dhufto halka dhufto لكن ما كو كدو هدا اولي بتو بريس كا بارو داتيا يا اساعد دفاع كلا سوما هو ويرينا انا ويرينا ورق هاي انا قاسني دي لو ديلو ورق علينا اودي اودي لو واي اودي انا ويري عاو اودي ورق كو قادينا سوق لا سارا ها سو اي شيغا ما ما كو سو غري اي شيغا تويتر فغاو magac ii sheega war magaciisa u dira magaciisa u dira caawa guushi waa gaarayna saddexdan kun haddii daaqadaan daahira waxaan rabnaa ku dhaw walaalow mahadsanid boqolkiiba boqol wallahi maanta dhiga ka cisay sidaan ku arkay oo gabadha u garab taagan tahay aniga taangi mar idin jooga Soomaali aniga ma taqaanin ba aniga kam tagayaa fiirna aniga waxaas dhubuq dhuuq la leeyahay maado aniga taangi gabdhaha difaacan ahay ha dagaalo ha maxaan ku noolnaa maanta gabdhaha ka noolnaa hadal waxaan ku jirnaa arrimahan luqiyada waa ka maqlaayay laakiin haddeertaan sida u hadashay si sharaf weyn la waayay and I hope hayraw nimanka qoloka ka soo furtay maxaa ka yeelayna nimanka qoloka ka soo furtay ila qoloka soo soo xirtid waayay qoloka laga caynahay may in lama ay tamay sababteetana waxa waay ayaga meesha isdigeen yaalaan well done oo soo furtay qol gabar Soomaaliyeed ayadoo la dagaalamaysa nin dad kale halmar soo qor mar magiisa kaasan helay qofkaas waayay qofkaas meesha isdigtay ayada taala lagama dalba hadlo because waxa waayay qofkaaniga sharaftaadi ah oo soo diniga it's not worth it Christian haye Christian haye waa qora Christian haye waxa la socdo ma personal ama Peterson personal Christian so maasta u nahay ina isku duubnaano nin iyo gabar iyo wiil iyo ilmabo iyo waalidiyo dhamaanteen gabadhaas hadaan garab taagno wallahi billahi wax soo taaban kara ma meel geyn kara wax ka dhigan kara ma ku soo qoray Christian Peterson wata Peterson Peterson ma Peterson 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 why waxa laga yaabaa double s neta double s maasha s tasweer ka double hadaan helay hadaan helay hadaan helay suuga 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 hadaan helay daahir oo safiya soo qaba gabadha hoos joogta soo qaba safiya maya aniga ma jicli qabiilay waxa bilan hooyadeed way ku fiirsanaysaa bilan hooyadeed way ku fiirsanaysaa daahir oo ku mahad celine way ku fiirsanaysaa bilan hooyadeed macal waxaan helay telefoonkiisa yaa helay ma waca eyga ay daayro ha wici waa qolada xumaayde een waxa uu qaadi karo ma aniga xabal iga ma qaadi karo duulana tagayna intana wadaadanayna caawo guusha anaga iskale hayax yaxu werra qaadina werra werra qaadina waay ayay wadaa gabar la dhahay hoos ku minaa dad nasaga uma leena may isaga way isaga way kristiyan bedsoor hawaye waa asar kristiyan journalisti abunion for spriker Prospreaker, Neskraser, Brumer, Material,
ترافيكس وكنا وانين افروفوبيا قبوا وبين اسف كريستيان اسقوا اونلاين هدو يا هي واكو دادنيسين سومالياي اف انجريس اي سويدش اي وحان هاي نما لو قراي وا لعينيا غبدنا واكو وين افكو ان اد لو سومريغايا ما الله بتعمل يسين وحتى تعمل يسين كومنتي